هنا وي كسو غوستاي الحمد لله رب العالمين وحانو قادنا مانتا وحان كل مدا حان فرن marka waxaanu leenahay Soomaaliland la sheegayba waa shan gobol dheer kasta gobolkiis ha goosto anagu labadeed gobol waa goosanay maamul goboleed baanu noqonay reer awdal state de markiini bay hadhay ma fahanti anagu waxaan ku leenahay dheer en reer mariyah u sidimeyno reerna reer ma maamulayo nin kasta magaaladiisa ha dhisto maasha Allah de madaxaana furano ku salaamaya saasaan u leeyahay sana ma nihine meeshaan waye sidii walaal waad baxsantay waye manaa waxaan seenayaa hadaba adoontii aan ka gudbayay darwiish baan seenayaa sudaro aad bayni salaam ya codkee waa la maqla soo ma ha ku saca ani horta anigu deegaanada niyo muddo ah 14 asha sudaro halgan iyo hawlaan ku jirnay niyo nimankii Soomaaliland ee deegaan nimanka anigu Soomaaliland wax la yiraahdo ma jirtay nimanka asna ma deegaa Hargeysa bro niyo bari aan halgan baan ku jirnay dagaal baan ku jirnay meesha laas aanood ah waa nabad niyo nimankiina waa laga saaray wali waa de bari lagama saarnay rasaas baa lagaga saaray ma garatay aniga marka anigu maanta aniga qodobo fiican oo soo bixay waa dhageysto oo maleenaya shirkii hordhacaha in xataa nimankii maanta siidayne maanta siidayne ha nimankii fuqashini xataa muddada aanu de siyaasadda iyo masraxa lagu arag maanta shirka waa ku soo darnay waana bogaadinaya in maanta fuqashini maanta qayb ka qaadanaya halganka iyo in dib maamul khaatimo la yiraahdo loo dhiso oo waxay naga caawinayaa in maanta fuqashini aanu keeno waxa keenay in Muqdisho ay tagaan odayaashii ir samada sheeganay filinkii la gubo oo halka dawladda khaatimo aqoonsiga nimanka fuqashini ay intee dhulbaanta israacalka maamulka lagu soo yageleeyo horta saasaan u keenay fuqashini inaanu deegaanka deewaynala deegaan wadadan dhalnay wadadan isdhalnay aan meel kale tageen nimanka fuqashini dad badan ba arkay maanta ka qeyliyay oo lahaa maxaa fuqashini keenay meesha fuqashini waxaa keenay deegaankii deegaan walaalayaal marka waxaan leeyahay arrinka isaaqba arrinka yaa ka biya diiday maxaad faqashini uga jeedeen la faqashini meesha macal gabooya dega hadda oo habar jeclana way degaan mar bay ka degaan maleegu niyo inaadir anigaygan kula hadlaya niyo horta laas aanood baan ku dhashay intaa ku leekaaday de intaan arkayna fuqashini laas aanood bay deganaayeen oo weliba meel ari cadeey la yiraahdo degmo hadeer degmo noqonaysay degan yihiin halkaana waxay la degan reer la yiraahdo dhulbahantaan alaay axmed oo leh in reer in ma ahay isla degan oo isdhalaan ba jirta reerkaas ay wada degan halkaas ay weligood ku noolaayeen laakiin niyo hoos baa loo dhigay dulmi badan bay tirsanayeen dulmigiina maanta ka soo baxeen waana bogaadinaya dadka maanta inay reerka fuqashin la yiraahay ogaadaan waayo waxa qofka duu haddu meel yar ka digo waxaa fiican inaad niyo hotelada wax la wadaagtid oo meel yar ku degaan fuqashin meel yar bay degaan ha meel yar cadeey la yiraahay la degaan nation waxay la degaan reer cilmi la dhaho isdhalaan iyaga isdhalaan wayna isdhalaan wayna isdhalaan waa reerkay la degaan ma garto marka waxaa hoosta u dhigay oo in badan siyaasadda looga diiday waxay ahaayeen dad aan de magaalada gobolkii aan moogtay ku badneyn population badan ku lahayn saas laakiin maanta go'aanka la soo qaatay ah in fuqashini la keeno deegaanka waxaa walaalaya noo hadda halka ku cadeynaya in Muqdisho la wada tegayo aqoonsigii khaatum halka yaalo nimankii fuqashini ee ayala ee halka maanta siyaasadda Muqdisho laga soo dhaweeyay oo dhulbahanta maanta aad loo bogaadinayo oo la leeyahay dhulbahanta wallahi waxaad maanta talaabo rasmi ah waxaad ku qaateen inaad maamul rasmi ah yeelataan haddeer walaalay waxa siinana hadii dhulbahanta afarta xildhibaan qaato oo 10 xildhibaan iyaga la siinaya waa sida hadda sharciga maamul khaatum la dejiyay in la siiyo gudoomiye ku xigeenka baarlamaanka xataa la siinaya waxaa la siinaya waxya system badan baa jira niyo anigu waxaan oran lahaa hawshu waa dhan tahay 14 haween maanu seexan nimankiina caawa wax isku urursanay halka iyo meel ay si ay wadaa u furtaan oo hadii nabad ku bixi waayeen rasaas bay ku baxayaan maanta waad arkaysa go'aan adag baa la qaaday waxaa ku darayaa hadiraana la hadlaya waxaadna socodsiinaya qaabka u baxeen warbay soo gaadhaya technical istaba dhigteen adigu berri warbixin saxa waad igeelaysiin qofkii xaggan ku jira waya fale waa niyowid kala jirta caawa mahad ambaasha hadda shir baa u socdaya garaadkii iyo isimadii odayaasha maanta ikii mahad ambaasha imi kala la hadlaya imahad ambaasha laba qodob buu meesha soo saartay labada qodobna hadii loo fuuliyo niyo wuxuu yiri waa ka soo baxaya nimanka 15 sano aan u adeegayay 15 sano dhiigga dadkayga cunayay 15 sano wuxuu yiri dee anoo dib jiraayo meelaha ii sheeg ii taala isbaaro nimankan baa waxa tarwiisho adoo raalliya wax badan ka laandheere don't go inside job ma fahant inside deep you don't have to mart okay naadir okay aad baan olanhaye niyow maxaa ku soo gabagabeynaya hawshii way dhan tahay
يشيك لاس آنود آه واحر نيو نمان كا آو دلشتيد ديگا يا رباين آن تلا وإن يارا آن حالكا نان فرينو مريو سلدان إنتا يرنا وا ومهي من الددكا غير آو دلعي قاتان ووليبا آنيغا فرين كلا قاتان أفلين كلا سارم أوكي غير آو دلشتيد ومهي أولا لو كل آنيغا هاوشيد ويغد ماسان تاي هاوشيد ويدن تاي كل هامبريدون أوكي نيري أول رشيدو صدق صنو نيمان كاس وصل سوا ديكتين إني كان أقوى هري وحلا رشتي مركي ورانو غلبة كيتو دوا داس برا نيمان كان إني كأول وحلا صار رشتي إني كعلن كأساسي نيو ماشي على وكلة تي صدق يلا بس صنو أقانسي واحد يراه وهو هين إني مان كأني هاد نيمان كاسو أبتياشي ومرة واحد بدين عن كده هو أبتياشي ودم يجاي دلعي لكن نيو صدق يلا بس صنو نيو هو وسوا هين وحلا يراه اعترافه نيو أنا وحارون لها لأني حافظ حافظ حيقول لك توه خلاص غير هذا لو تيك توك نوت واركن يهو تيك توك إسكينا أو بح بحبين دبام بري هذا نيكن سلطانكو برمامش نيسا مين أيه نيو كهلا وين تاي وين تاي وين تاي وين تاي عالم دبام أو رير يحسبين عالم دبام تاي وين تاي عالم كارير كهديك وين بسنت هم بريدة ما عالم كارير كهديك ديك وين ما بريسي هذا وين بسنت ها أنا قوي إني تاجر يا وحان بلن قاعدة يا لعقت وهو رصادي أحتاج أنا قوي تاجر يا خاتم أدم بسنت أدم بسنت هذا شركة حالي يا خاتم ضد كوبا لعقت بعيرة عضل بهاي الأول وصيدا نو تاجر تن قرم نو تيم قرم نين أنا قطن مام مام البنات سنة لكن علن كاكر كران ديجا ديجا وحان وحان صوت إلى وصل نيو ديجا نقدر نقول عاد بنو ما سنتي شاشة دستي عمرها دوم فرع عيسى عاد بنو ما سنتي وحسينا يا درويش الجماعات دو ما سي هاي وحسينا يا نيكا لا يدحضو توش كان حسينا يا هدي ديرنا او دين يا بول البصر هذه يا ما شاء الله عاد بعض ما سنت دير ان شاء الله يبقى غير هذا انا وقتي وحا وي ان بدن بما قاطو كلمه مهمه ان كان الله ان بدن انا هذلكي ما جيري انو ديف اسلامي داديو een marka koowaad waxaan ku baaqay caawin wada aan soo qabsaday meeshan ciidanka ka sheeya ee SNM leeyeen ee ka sheela saanad ilmaha radiigooda iyo hantidooda way ka haaraan u banay insha Allah bismillaah kariim reer soo u meeshay mar lahayeen een wax dibana ha u geysinin inta ay deegaanadooda ku noqonayaan waa baaqo u dambeeyay ee caawa shirka socda ee laga wada hadlay meeshii la mar lahaa een ciidankaas waxa isku hayaan ma wadadan ka leexanaa oo dhinaca kan sanad xiga ayaan marnaa muslimiiga aan marnaa nabad meherayna aan laamiga marno raasacaanood een shirka u dumay hadda socda aan go'aankiis uga soo bixin wuxuu ku saleysan yahay meeshii ay mar lahayeen marka reer soolow insha Allah bismillaah kariim een sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato een nimankaas waxa weeye een wixiina ka maqan iyo wixii een ويل أنا كم مغنى إن شاء الله دبينو كحساب طينا لكن هذا مرتبينو يهين ماشي مر لها إن شاء الله اللو داي الله بني إن تاسوا الشرف إن وأنا حضل نوضون تاسو دان كقود به إن حضل كا إسم كأوكو هاللي خير سنة وحن لي خير أوضل إن ما شاء الله هو السود وينينا إن وحوي هبين دمان إن شاء الله يا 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 ما هذا كان أول كاسم من حسيني أنا أقول لك أنا أقول لك أنا أقول لك أنا أقول لك إن شاء الله بإذن الله كريم وكوغادر أنا وحوي دوتكو أسكو دوتكي وحوي جد بيسين وفرح زين وحوي مركا إن شاء الله بإذن الله كريم إن شاء الله سلطان أدا أبديت كنصينية أنا والله سؤال الله يفقاك مركا سوق الشيد ومركو ورسو ويسو قبطة إن شاء الله حفل دواك سوق بكلينا qab social media oo ka soo qabgalayna meelo badan xaflad way ka socotaa adduun insha Allah bidmi Allah kariim ayadana waan ka dabageynaya ana ku soo share gareen doona insha Allah ayadoo live ah lagu waxa weeye wiliiba dadkaas qowanimadooda waxay dhahayn waxa weeye waxaan ku taageerayna wixii ka soo xarooda ee dadkaas soo li wax ku gaareen waan waxba waxa weeye hawshoodan laga hadal insha Allah bidmi Allah kariim guul iyo qowanimada ay rajaynaya dhalinyarada meesha saaran dhamaan anoo aan magacaabin inta hoos joogto waan salaamayaa kalmadda aan soo qabsaday waxa dadkaas meeshii mar lahayeen insha Allah bidmi Allah kariim loo baneyo hadii ay la noqoto go'aanka soo baxa laamiga inay soo maraan laasacanood inaan waxba la yeelin een ay si nabada deegaanadooda ku tagaan ilaaya aynaba insha Allah bidmi Allah kariim aad iyo aad noo soo cadaalada aad ma soo tahay okay dhirana qaada waayeen ama oo la sii bismillaah ninka sultaanka qolka haya iyo
بشوين توصفر دي ده انت بقى ان وما سي انك اللي راه ده انك هدك الدقي او سي او ده تنبا او حالي مركو واري سنو حانو هم بلغين ايا بلشادة كوردقان سول سراجي عين ما ملقا ايكا قد واقدين قبل ده اسي سي وحان ليه قول يكبر نمو مركا حكتا وحانو هم بلغين ايا walaalaha reer awdal oo yara rabaa inay heeriyadii iska qaadaan taliskii gacan ku rimiska ahaa ee Muuse Biixi aad iyo aad baan ku hambalyeynaa dhamaantiin waxaan leeyahay guul iyo gabanimo qaranimada iyo sharafta iyo karaamada shacabiga Soomaaliyeed ee guuleysato taasan nafii maalba ku bixineyna Soomaali baa ina deeqda waxaanu isaga raalinahay baa ina deeqa wax reer leeyihiin ma deeqaan waxaynu yegleelaynaa oo dib u yegleelaynaa qarankii Soomaaliyeed ee 33 sanadood bursana waxaynu ka gudbaynaa reerihii iyo qabaailadii iyo dadkii ishaystay iyo uqdadii iyo wixii kala fadhiyay ee nimba ninka kale uu ku adigsanayay waxa sal soo afjaray insha Allah ta'ala shacabiga Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa nabad iyo gobnimo inay kuwada noolaadaan haddaan kelmad ka yiraahdo ciidankan قبل هذا إيش يصير شو؟ أيضا كانوا ارتواضت سواني تذكرني، واضت لصو خلطي أو لسيء إنفورميشن خلطن، واضت مرن حبابين اللي قسمي with the last 30 years. ما دام إذا السومالية دو إسلامي يهين، وحياة هيدون إنه أقدريس لقسميه، وهو بكلا قدره، وياهو بكن هذا هذا الدعامي دو ذي لثقان. waxaa dhici karta inay ku iskula hayaan oo beel ayaa kamid lagu laayo aan warar kale oo ina xasaasi ah jiro oo hadda aan dhigay inaan ka sheego asayeshe ciidanka hubka la gudbaya waxaan u arkaa arin halis ku ah dad badan oo Soomaaliyeed aan haddii nabadgelyo ku gudbayaan oo garanti ay bixinayaan inayna hubka ay wataan ayna dadka gudaha ku jira xuku yeelay markay dhaafaan ayna wax gaaw dhaafaan wala soo dhaweynaya arinta garantiiga marka cid bixin karta ma jirto hubka nimankani wataan hadii iyagu ayna isku dileyn oo they are male safety dhigayaan way qurux badan tahay inay wax wada wataan hadii laakiin iyagu hadii gudaha isku galaan hadhow sidoodi isku bilaabayaan hubkaasi halis buu ku yahay dad nafa badan oo Soomaaliyeed ummada Soomaaliyeedna muddo badan bay soo dilaysay lama baahna dhig dambo Soomaaliyeed la daadiyo dhib buu anagu hayaa shacabka Soomaaliyeed dhigkiisa la ciyaar ciyaar lagu daadiyo aha assalaamu calaykum adar soo gaabi oraydi sadaano inaad roog salaamaya salaam abi wanaagsan sadaano soo dhaw aad dhamaysto dhirtan aad dhamaysto okay ku saabaysan ku suuway horada horta gool iyo gabadhimo sadaano waxa weey inaad aan ku sheego anigu calankan waxaan watay 2000 waxaan watay 2000 kii aan watay waaga cuday ki jirtay oo Canada Toronto iyo London iyo looga tumay oo de ayaan watayba de markii dambe markii waa ku daalay markii aan arkay kaliya anoo wato on war waxaan sirsay wax u jiraan hadii caawa aan de caawa hadaan dadka ka kacnay oo sixirki in la inaad dadka saxaan iyo dadku saxraa wallahi ina dar ma taqaan waa soo gaadaw sixir bay wataan sixir sixirkii waa ka kacnay dulbaanta koow aha anaga ku xigna ina dar sixirka ilaah waana dhaafiye bas weey sixirkii waa dhamaaday no mo sixir insha Allah soldaano sixirkii waa tagay sixirkii waa tagay marka guuli gobnimo ku soco ku soco ninkaan Soomaaliyo okay okay sis kana bora fil xaga dhigina dad dadka u sheeg bulshada hadda uradi ala ka 2000 ana warma wato 2000 koran wato ee laakin de kaliye marka aan arkin baa waxa ah okay way waro dhig way alxamdulillah ma santay nada ma santay aad iyo aad buu maadsan yahay in qulyaha inaan ka hadlayay adu shaqo galayo ay wi soo dhawinna markas sultana waxaan ku sheegayaa horta nimankani bulshada dib ay ku hayeen soddon kisana la soo dhaafay dibaatooyin waaweyn oo aafaa bay geysteen
أنا وحن أقول لها هلا لا حساب تم سراكيش شو ده سراكيشي وحن سمية لا حساب طبعا قليها هن رير شيخ سحاق أمسن وحن سمية لا ليه هذا أبتي يلو حن الله هيدين كده دكتور حلي جنوا توقع ذاتين واحد صور بعدين يسين واحد خيامين كرتين واحد سحر كرتين بقى توصل يسين يدي كده دين كرتين صدم صنادوت بديك فول دقنيسين وديك سوماليد أدادينيسين أما كفر هذا ama gudaha wqooyi gobolada waqooyi ahaado meelo badan baad dhiig ku daadiseen waxaad soo dili karteen soo dishe waxaad soo kharibi karteen soo kharibe muqdisho baanka dhiig karteen dhig dhigte taa ilaahay baa idinkula xisaabtamaya laakiin qof kasta oo mas-uul ah waa lagula xisaabtamayaa wixii uu sameeyey haydinka daadigto halaydinku dhaarto in ayna jirin wax la yidhaaha somaliland ayna soo afjarantay gobollada waqooyi administration iyo magaalo kasta maamul gaar ah loo sameynaya intii israaci kasta ee israaci kartaa ha israacdo gobollada SSC especially meesha leeyahay Sanaag iyo gobolka Sool iyo qayb ka mid ah gobolka Togdheer shacabiga meelaha ku dhaqan waa shacab Soomaaliyeed maamulka SSC bay wax ku leeyihiin way ka qayb noqonayaan maxay tahay kuraastooda iyo xilalkooda waa u diyaar جمع فرن كسر الوادة وح على على وح أصلاً وشغل كرتان عنصرية يا قبيالد يا بيت بتكور ضد كيدين كأت كل سمين السين كمرد عدون تو إن شاء الله تعالى قبل الإس إس سي شعبي قصوا معلي ضد طنا ويفرن طيب بالله توفيق ما زدي هذا ما سطع وح السين يا أول الباسيليا هذا ما سطع صاحب سلطان وح يرجع كلا يجور السين وح يروح من بيزي عي وح يجور السين أوكي هذا وح السين يا بويا سوداو دو دا با سلامي مهرداد ند دوا وا كا دخقدي يا وا كو خرنahay marka waxa u maleynaya su'aalaha la isweydiinay mise mowdi ilaas aanood ba ka hadlayni waxa laga hadlayaa ciidankii ba si baxaya ciidanka waxa la leeyahay in la taaban dadna waxa la hubka laga furto adigu maxaad ku talin lahayd wallahi inii anigu hadii taladeeda la yeelayo laba shay baan u kala qaadaya ciidanku haday nabad ku baxayaan de kulli ma qurux badno in gacan la saaro de saa ay ku baxayaan ku aadaan laakiin hadii ay carqalado sameeyaan oo rabaan inay ay wax sii baabiyaan de kulli يا مسؤوليات ده قاعدة يسا إيمان يسا يا كمسؤول هداي دب سمايان صح تاسو يا سؤال شمش طالع يا دي أنا لهين قف مسؤوليات ده قاعدة يا توان قف البوهيج كيس اسكسي أهلا يا ما دام واحد عيد يا هيدات كان ويجدود يا إن هيدات قبل شدة هيدات قبل عاد مجانا ويجدود يا مركا وقصب إن ده داري الله يشوا عاد مفهوم تي سيدي هوري سكبضن لو كنترولو لو في تجنادو ما فهمتي ما دام وين دتك وش كفكرة ذهين إن أنا دت بدن كده جنب على جاي أبا إن إذا مثلا بحو حافدي إنه كنا قدر يسكنه بكوس مشار بيمشي قاعدين شرين نقالي كجس بين شرين مشان مرك حافد هذه أرضه كنا قاعدين له واحد على جاي أبا إذا ما بدن نيجي جذودان لكن أنا أقول هلا أنا ضو حلي في تجنا هذا ويان الأمينين وين قفل بابا ودي أرسل هذا ونا إذا مثلا ونا أمينين قفل بني أمان كيس حدا een haday wax ridaan loo jawaabo haday nabad galada ku baxayaan dawaama ma sha Allah ducayn loogu daray magaalooyinkoodii aadaan weeyaan een deniyo dadka een Soomaaliland waxaan leenahay detaladiin waa socon weeyday marka de balidinkuun isku tashada oo idinkuun de Soomaali waxaad u hagaajin lahaydeen idinku hagaajista marka baride aad magaalooyinkiin ku noqotaan arugu ma qaba siyaasadiin in meel kale ka shaqeynayso waxaan arkay dad kala aha Awdalaan ha yes Awdalaan tan walba way saga rabay inuu xukumo de Awdalaan de hadda ma sidoo fadhi kartaa u maleynaya oo de way arkeen because waxaaba ku sheegaysa baad qofku markuu TikTok ku jiro oo qofka Awdalaan uu ka soo horjeesado qofka Soomaaliland su'aasha ugu horreysay waxa weeyaan ana ku haysta ee ma waydiinay inuu maxaa naga soo horjeeda diblomaasiyad ama siyaasad lama imaanayo يعني بيج عصب مفريو وحد مدرسي يسوى قف قول وحريسين يعني إنه إن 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 أنا بعدي كويس تعرفني عدون كا وقت كان 2023 خمسة عنيش سمعت ذو قف كي سمعت ذو قف والبص
siyaasadda hadda waa la haystaa, wixii fiican iyo wixii xun waa ogyahay, wixii dadkiisa ugu fiicanna waa ogyahay, wixii dadkiisa u xunna waa ogyahay. Ma fahanta? Qof walba interestigiisa meeshu ku arkuu raacaya, interestigiisa qofku hadduu meesha ka waayo dee qasa ma jiro, qof walbana akaygiisa u haystaa meeshaasu la istaagaya, ma garantay? Marka niyow iyagana waxaan kula talin lahaa in ay maamulkooda Somaliland iska iimaansadaan, dee awdalaana inay isku tashato iyagu tashadaan, anagu malihin yacnihii ka soo horjeedsada, laakiin nin walba dantiisa waa yaqaanaa, iyagu inay isku tagaan oo isku tashadaan oy dhahaan niyow dadkan ma la sii joogi karnaa, mise waa ka bixi karnaa? Ani fikirkayga ahaan haddii la weydiiyo, war meesha waa lagu kala yaacay, go'ba ayna ka yaalay, shaalkiina horey usii qaata, anu Borama waan tagay, Borama magaalo weyn oo aad yacni dhulkaas waa dhul ballaaran, marka niyow dhulkiina u tashada idinkune. Marka waan ku salaamayaa madaxweyne sida quruxda badan adii soo qabtay, aadna waa ku mahadsan tahay. Adaa mudan walaal, soo dhawaada warar degdeg ah ayaana soo gaadhaya. Ugaaskii ugu weynaa Gadabuurse ayaa ku dhawaaqay inuu taageersan yahay Awdur Istey. Berri haddii la yidhaah saddexdoo biira waxaa laga codsanayaa ama ogeysiisa in dhammaan Gadabuurse ay soo qaataan calanka Awdur Istey. Waxaana sii dayn doonaa codad uu ugaasku ku dhawaaqay in walaalaheen ugu kala tagay meeshii ama Idoor iyo Isaaq maanta ay xaaladoodii ay xumaata kabacdi markii ay iyaguna dhulbaahanta ay goosteen, iyaguna ay sii wada joogi karayn. Mar haddii meeshii lagu kala tegay ama meeshii uu furfuran yimiday hadda in lagu kala baxayo, marka berri codkiisii oo dhammaystiran ayaa sii dayn doonaa dhimaan Awdur Isteydna qofkii calanka u saaran yahay unbaa soo qabsan doonaa haddii la dhaha, si uu arko ugaasku in dhammaan Gadabuurse oo dhan ay ka midaysan yihiin arrinka meesha ka dhacay. Inkastoo lalee shidaal baa la helay Gadabuurse oo ha tegin, inkastoo lasoo baaqayo, laakiin shidaalku waddanka isagu baa iskale, meeshii laga helay dadka iyagu baa iskale. Waxaan siinayaa kuwii maasiinaya hadday maqlayso. Asalaamu calaykum Sultan. Wacalaykum asalaam, soo dhawo. Waan dhawaa Sultan, waan salaamayaa dhammaan inta meesha ku jirta. Horta reer Awdal waxaan u sheegi lahaa sida ummadda gobollada sameeyeen Khatuma State ay u tashadeen, waxaan kuuri dantooda u garteen inay gobollada galbeedkuna dantooda u gartaan oo dad wax gartay oo dhiig leh oo damiirkoogu shaqaynayo 30 sano iyo Soomaaliland ku jiraan, bad ma haystaan, bir ma haystaan, madaarkoogu ma shaqayna, wax allaali iyo wax Soomaaliland ku qabto gobolka Awdal lama hayo iyo gobollada galbeedkoo dhan. Marka way iska cadilan yihiin sidaa maanta loo tashtay ee rag sidooda qeyrkooda uga baxeen, iyaguna waa inay u tashtaan dhiig u yeeshaan. Ugaaskana isagoo Soomaaliland u soo galaya nabad iyo caano dadkiisa la tashanayo oo dadkiisa wax weydiinayaba dhulka lagu cayrsanayo loo diiday inuu yimaado, ugaaska waan ku taageersanahay inuu ku dhawaaqo uu taageero, aniguna Awdur Isteey baan taageersanahay. Aad baan unu salaamayaa dhammaan inta ku jirta intaa gobollada ka baxdayna, waan rajaynayaa anaguna sidoo kale inaan sidaa uga baxnaa rajaynayaa. Waan salaamay Sultaan. Waad mahadsan tahay, meelad berri caanka soo qaadateen haddii la yidhaah. Okay, waxaan siinayaa Faisal Somalilander baan siinayaa. Haddii olol olol may maqlaysaa olol, haddii ugiisayaa Faisal ayaa siinaya. Faisal sir, waan ku maqlay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Raaligaada fariima dirayaa inaad waxaan idigad wageynaya gabadhaas imika iyo inamada kale iyo hablaha kale soo qaata calankayga Awdur Isteey dhammaan, aniga sawiriga qaata dhammaan soo saarta. Okay, waayo kugu soo noqonaya hadalkaada Faisal Somalilander. Soo dhawow, xaaladii way xumaatay, ciidankiina wuxuu kasoo baxay ee hadda berri wax soo gaadhaya Burco. Seed aragtaa mar hadday gobolkii tageen Sool, Awdur Isteey baa isaguna ugaasku ka dhawaaqay in meeshii lagu kala tegay. Idinku Soomaali ahaan ama Isaaq ahaan seed aragtay, ma ku faraxdeen mise weli waad ka naxsantiin? Horta su-aashaadu waa laba su-aalood saaran, su-aal qabiil hayla iman, laakiin su-aal qaraneed weydiisahay may fahan qaran iyo qabiilba labada loo qaado ku soco maayo uma qaadan karo. No way, su-aal qaran baan kaaga jawaabaya. Su-aasha qaran aan kaaga jawaabayo waxa weeyaan, meesha aad leedahay askar baa kasoo baxaysa, dowlad baa kasoo baxaysa, dowlad meel joogta oo la yiraahdo tag, inta qabiilkaygiina ha joogto. Horta waa hadallo iskhilaafaya. Waxa weeyaan oday dhaqameedkii waxay soo saareen ay akhriyeen baa kuu sheegaya.
وواحد خلافه يعني نيكن دول بان تهاد شوغو وش قاي قرن كسومالا نيكا كلا سومالان دركا يعني هاي دول بان تينا هبوخو فرتو واحد خلافه يعني والبان تنا ما انت والد وما هو رئيس ده اول بوا اول لانشرين لكن هدي مير لي ما دار ده مير بالله هو ده مشى هذا كل لكن هذا ما انت والد هو انا والد صوت صوره كهر ده واه ويا واه عادي ما انت انا نوع واشي ده على انك اول الستيت سو قاضو بلا بلا ده واه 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 بطرقين يا بطرقين يا ريتشي انه بلا فيصل واه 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 لكن saad wax jawaabay isaa saasha ku idiis kumid ma haba een waxa ku jiraa oo sheegaya in yar baan u sheegaya calankayga sharafta la ciidanka da okay rally ha way rally ha okay rally ha faisalow faisalow waxa ku idiraya ni Soomaaliland raatay een mana doona in qabiil meesha lagu caayo isaa qowo ni sharaf lo meesha qof ku caaye ma jirto laakiin su'aal aan isweydiinaya adigu ma hadalladii maanta ay soo saareen odayaasha ama aqalada ama haadan garaadada ugu weynaa ay soo saareen ma hadalada saleeda wax jira ma aha oo ciidanka Soomaaliland way joogayaan meeshan iyaga si joogaya mise wax leedahay meeshii waa laga baxay oo 15 daqiiqo ciidanka laga qabsaday dhabarjab weyn ma soo gaaray bal aad u hadal uu ku hadal warsaaxib khadkayga xun may faanta khadkayga xun laakiin de dhubaanta maanta ku bari maayo waa taqaana dadkuna de maanta la baran maayo dhubaanta odayaasha qabiilka ku hadlayay ee ma aragtay oday dhaqameedka laakiin dawladda Soomaaliland de dadku way yaqaanaan dulqaadkeegii iyo hawsheedii bay ku jirtaa marka waxa la moodaa inaad adigu degdegaysaan oo idinku xitaa ka hor dhacaysaan dadka media jooga waxaan u malaynayaa hadalkay soo saaray waxaan u malaynayaa media haynaa waxaan sameeyay wiilka Soomaali oo bilaaqad weeyaan wariyaha nimankii walaalaheen waxay ku noqotay hadal adag bay ku noqotay anagu reer maxay ina calaana maxay inay hadduu niga aflagaado hadduu aflagaadayo anagu afkaantaan laga moogtay